waxaa deegaanada maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan laga dareemayaa xaalad deganaansho kadib markii ay hakad galeen howlgalladii kala duwanaa ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay iska kaashanayeen ee ka socday gobolka. Howlgalkan oo ay horkacayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay deegaano hoosaga gobolka Hiiraan, waxaana inta uu socday ciidanka ay garab ka helayeen ciidamada xoreynta deegaanada ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa inta howlgallada ay ku jireen waxa ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo laga saaray Al-Shabaab, sida ay saraakiisha dowladdu hore u shaaciyeen. Ciidamadan ayaa deegaanada qaar ay la wareegeen dib uga gurtay sababo la xiriira khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay saraakiisha hormuudka u ahaa howlgalka ciidanka. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga ayaa xilligan ka socda deegaano dhowr ah ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana kuwiisa gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xiraynta deegaanada oo ku wajahan deegaano hor leh ee gobolkaasi. Intii lagu guda jiray howlgalkan ayaa waxaa gobolka Hiiraan ka dhacay weeraro kala duwan oo qasaaro kala duwan geystay, waxaana ka mid ah weerarkii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u muuqday in jawaab looga dhigayo howlgallada dadka shacabka ay kula jiraan Al-Shabaab. Asad Cabdi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.